la socotaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba. Shaqooyinkii aan qabanay kisaku maantada laftigeeda waxaa loo baahan yahay in la sii wado amniga deegaanka. Shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka socota mandaqada. Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkayntiisa uu aasaas u noqonayo wax walba ay samaynayaan, maadaama inta yaraan haysano inay naga kala booda ayna ahayn in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hogaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeenu uu noqdo cawskii lagu hardimay. Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan galay aan wax taageero oo macnale naga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaarsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray gabdhihii la kufsanayay ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halganno fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelya in ahdaafta siyaasadeed ee leenahay aan ku wadanno. Marka laba geed oo aan isu dhaweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu kubaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf nagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibtali nagu haya mid laba inagu soo noqotana, taladeedu inay innaga naga goodo, marna inaynaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aanaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanan noqon inuu go'aankeenu noqdo ayaa muhiima. Marka inagu arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno. Waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayay wadaniyadda iyo qiirada jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay dibadaha laga dagaalamayay iyaguo kasoo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay nabad baa loo baahan yahay. Kuwa saa lahaaba xitaa arkay maalmahan kuwa ugu dhawaaqa badan xilliga waa 12 sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay oo aada colaad ugu baahan tahay in laisweydiiya fiican dib loogu weydiyo. Marka ummadani waa inay ka kortaa shaksi dantii inay dab loogu shubo. Hal shaksi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu gubo ummadan inay ka korto weeyaan. Waxaana rajaynayaa in bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn. Aan nabadeenna ilaashanno, aan midnimadeenna ilaalinno, aan midnimada qoomiga gudaheedna adkaysanno, aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka galo. Qalooci shalay inagu dhacay maanta inagu soo noqdo inaan ogolaano ma aha. Waxaa xaqiiqa ah in kor loo qaaday ismaamulka, madax bannaanida ismaamul ee aan leenahay ee gudaheenna, iyadoo oo aada la socotaan in inkasta oo laga bilaabo 1991 markii isbedelkii la xiriiray in deegaanadu ay noqdaan deegaano federalism qoomiyadeed uu ka jiro, in deegaankeenu uu ahaa deegaan runtii aan la odhan karin madax bannaani siyaasadeed bu haysta ama ismaamul hoos u haysta aan la odhan karin, in badan oo xilliyada ka mid ahayd waxaa dowladda dhexe xoogga saari jirtay ajendaha nabadgelyada, maadaama ajenda nabadgelyo uunu ahaa waxa deegaanka laga rabaa, waxaa xoogga lahaa ciidamada qaranku saabanta ay ku leeyihiin macalmaamulada shacabka caadiga ilaa iyo degmo ilaa qabale ilaa iyo kelin, taasoo aad ogtihiin ay ku dambeysay ismaamul dhaba inuu la yeesho. Waxaa ugu horeysa in dadku cidda maamuleysa baarlamaanka u noqonaysa ay iyagu soo doortaan. Waxaa xaqiiqa ah doorashadii u dambeysay ee lixaad ee ka dhacday deegaankeenu inay ka duwanayd doorashadii hore, maadaama ka qaybgalka shacabka ee xulashada xubnaha la dooranayo iyo codayntuba ay ka duwanayd. La tashiga shacabka iyo hormoodka bulshada lala sameeyeyna uu ballaadhnaa,
ayna dhicinna in meel la dad la geyskaraaco ama la qasbo oo lagu qasbo cidayna rabi inay doortaan. Waa xaqiiqa tartan ahaan dowladda xisbigii hogaaminayay iyo xisbiyadii kale awood isleeg ma lahayn. Dhanka haddii laga eego waa waxyaalahan rajaynayna in mustaqbalka sidii hore si ka sii wanaagsan loo qabto. Laakiin maanta lama odhan karo hal meel oo dadka inta la caburiyey la garaacay dad ayna rabin soo saara layma jirin. Halkaas ka bilaabmaysaa doorashadii kadib waxaa ku xigtay xulashada xubnahayna maamulaya ilaa degmo ilaa iyo heer kaabine. Haddii tashi la sameynayo waxay ka imanaysaa shacabka tashi lala sameeyey, aqoonyahanka, odayaasha, mas-uuliyiinta ayay ku egtahay. Marka waa innagii waxaa soo go-aamineyna xilliyadii la odhan jiray hebel ciidankaa wata ama hebel xeer heblaayo yaa laga wataa dad social rejectisa oo shacabku diidan yahay ay hormoodka u ahaayeen maanta kuma jirno. Waa wax xaqiiqa oo aan ognahay. Waa la dhaliili karaa tayada hogaaminteeda jirta iyo waxqabadkooda intaba, laakiin xulasho ahaan waa wax shacabka ka imanaya maanta. Ismaamul halkaas ka bilowdaa hantida deegaanka ee dhaqaalaha iyo miisaaniyadda aan haysanno boqolkiiba boqol wixii dhaqaale lahaya baarlamaankeena go-aamiya meeshuu gelayo dabagala la socda. Qolka waxaan odhan karnaa dhanka ismaamulka wax weyn oo dhaba ayaa runtii iska bedelay oo muuqda, taana dadku way la socdaan. Dhanka ismaamul waxaa kamid a in caqiidooyinkeena iyo dhaqankeena iyo diinteena aan wax banaanaano. Waxaan isleeyahay maanta wax calaacalo dhanka ka jira ma jiraan. Dhanka diinteena astaamaha iyo ashcaarta diinta islaam kor bay u kacday, xoriyadda diinta kor bay u kacday, dhaqankeena sidii aynu rabno yaynu maaragta u wadanaa. Xaggaasna waxaan isleeyahay waxay caddayn u tahay in ismaamulka aan haysanna uu yahay mid aan dhibaato ku ahayn dhaqankeena iyo diinteena oo aan shalay sida ahaan jirin. Waxaan shalay usoo qaadaynaa isbarbardhig haddaan la samayn mar walba meesha aan joogno lama garanayo. Waxaa soo raacaysa taariikhdeenna oo iyaduna qeyb weyn ka mid ah ismaamulkeena iyo ahaanshihiina. Dhanka taariikhda waad la socotaan xukuumaddan isbedelku ee deegaanku waxay ahayd xukuumaddii ugu horreysay ku dhiirata inay ka run sheegto taariikhdii halgameed ee shacabkeena. Haba yaraatee tan iyo maanta ma dhicin wax gaf ah oo taariikhda shacabkeena laga galay. Sida ahaydna waa loo sheegay. Taariikhda aan leenahay taariikh kooban wey dhanka muxuu ahaayey halganka. Haddaan hoos u eegno dal ahaan marka la qiimeynayo deegaankeenu uu kasoo gelayo taariikhda kale dee waa tii hardankii ilaa iyo islaamka iyo gaalada u dhexan jiray qarnigii 16-aad iyo yaan qeyb ka ahayn ilaa iyo halganki axmed gurayo. Laakiin taariikhihii u dambeeyey siyaasadee hadda dalka etoobiya ahaan halganadii qoomiyadii ka socday waxaan isleeyahay taariikhdeenii meeshii ahayd baa la dhigay. Isbedelkii kadib waxaa laga bilaabay xurmeynta haliyadeedii u dhintay deegaankan, ama ha noqdaan kuwo hogaamin diineed ahaa ama kuwo halga hogaaminaya ha noqdaan ama kuwo zucamaa ah oo shacabka dhexdiisa sharaf kuleh ha noqdaan. Oo aynu niri geesiyada dadka kale annaga geesiyaal noomaha, annagu laftigeenu geesiyaan leena. Sheekh Xasan Yabare sheekh diinta faafinaya ummadana waxu sheegaya buu ahaa. Sidaa daraaddeed annagu isaga haysana sabab cid kale ay annaga noogu noqoto geesiyaal meesha ma taalo. Halkaasaa laga bilaabay. Laga yaaba inaan lagu baraarugsaday in ahmiyadda ay leedahay arrintaasi, laakiin waa fundamental arrin oo asaasiya oo ah self expression. Waxa aad tahay inaad muujiso ama aad ku faanto. Haddii kale waxaagaa lagu yareynaya lagu odhan muxuu ahaa sheekh miskiinkee meesha muxuu ahaa kitaabku la haystay uu yahay kanna wuxuu ahaa haliyay saasoo intaas wax soo bedelay buu ahaa lagu odhanaya. Marka in waxa aad tahay aad ku faanto ood jeclaato halkaasi ka bilaabatay xukuumadda ka bilowday. In intii isbedelku dhacay kadib iskuullo, isbitaallo, wadooyin fara badan lagu magacaabay, dad loo asteynayay inay u dhinteen qadiyadda shacabkan deegaanka soomaalida. Qaar baan soo qaadan karaa Sulaan Cabdulaahi Bede godi baa lagu dilay, waad ogtihiin xilliyadii macad ku yaala godi baa lagu magacaabay. Sheekh Xasan Yabare hore baan u sheegay isbitaalkeena gobolka Liibaan ma ahayn meel ku kooban uun Jijigi iyo goboladan dhexe. Maxamed Xuseen ilka Bicil in la odhan jiray oo jabhadihii ka dagaalamayay dalka ahaa iskuul baa lagu magacaabay. Gobolka Daawa Xasan Goorow oo dadkii dhaqdhaqaaqii halgabada ka mid ahaa Sultan Odawaa Liibaan dadkii victimiska ahaa ee la dhibaateeyey ee ciidamadu ay laayeen dadkii ay laayeen buu ka mid ahaa. Ugaas Miraad Layli garoonka
airportiga ee gudiga lagu magacaabay muqtar aadan geedan oo isaguna ahaa nin reer gudiga oo la dhibaateeyay waxa lagu magacaabay duska mid gudi maxamed abdullahi ciise sangub maxamed ismaaciil beenali oo iyaguna ahaa dad iyo digaagoodii laga yaqaanay laakiin maamuus hadda ka waran helin gobolka jaral gudiga isbitaal oo hadda ay qorsheysan tahay lagu magacaabo sheekh ibraahim abdalla waxaas oo dhan waxa ay muujinayaan in halgannadii dadkeennu soo mareen ama kuwii dabaleysar ha noqdaan ama kuwii dambe onar ha noqdaan ama kuwii nasrulla ha noqdaan in ixtiraam ballaaran loo hayo maadaama qayb ka mid a ahaansheena iyo taariikhdeenna ay yihiin waxaan maanta aan haysanno ee ku faanayna iyo maamuuska aan haysanana kuwii dhiigga u daadiya ay yihiin taariikhdaas waa sideeda waxaanan aaminsanahay in jiilka soo socda ay wax badan aragtiisa ka bedeli doonto haddii taas aan ka baxo oo nuxurkeedu yahay ismaamul dhabaan haysanaa diinteena unba waxbanaannahay taariikhdeena unba waxbanaannahay amni baan haysanaa horumar dhaqaale iyo dowladnimo bilow ayaan haysanaa waxaan u baahanay marka inaan ku faraadeegayno oo siyaasadihii shalay naga kharibay in waxyaalaha noocan ahaa iyadoo halgankeenu uu xalaal ahaa mar walba oo inaan halganno oon xuquuqdeena iyo tacadigii ka jiray dalka gudihiisa qoomiyaduhu ka wada dagaalamaya aan ka dagaalo dhinaceena ay sax ahayd haddana innaga dhibaato gaara waxaa inagu ahaa siyaasado aan il duufayna mar walba geopolitics-ga maanta taagan ama isaryeeshada mandaqada ka socda maanta taagan mid lamid un baa taagnaydu ama natio warsa ha u dhexayso ama muxuu ahaayey bariga dhexe iyo yurub ha u dhexayso ama afrika dhexeeda ha u dhexayso wax cusub maaha waxa maanta taagani wixii aynu wajahaynay lixdankii iyo sideetankii iyo sagaashankii kama bedela waxaa loo baahan yahay in wax ka bedelnaado qaabkaan ula falgelayno iyo qaabkaan u maaraynayno maadaama maanta tabartii aqooneed iyo dhaqaale iyo fahan ee shalay jirtay mid ka fiican aan haysano sidaa daraaddeed waad la socotaan inta isbedelka kadib deegaankeena shaqooyin fara badan oo dhanka difaaca ayaa laga qabtay oo midnimada soomaaliyeed ee deegaanka xoojiyey iskudayo fara badan oo lagu wiiqayay amniga deegaanka ciidamada amniga ee deegaanka iyo booliisku naftooda ay u horeen way ka hortageen nabadda aan maanta ku naaloonadina iyaga hormuud wa waxaan markaa uga faa'iisanayaa fursadda inaad mahadnaq ballaaran u jeediyo dhammaan ciidanka booliiska ee deegaanka soomaalida iyo hogaamintiisa ciidanka maleeshiyada ee deegaanka iyo hogaamintiisa ciidanka asluubta iyo hogaamintooda iyo hay-adaha nabadsugidda ee deegaanka uuleeyahay dhammaantood waxay qayb lixaadla ka qaataan amniga aan haysano intaa markaan idhaahdo waxaad la socotaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba shaqooyinkii aan qabanay kasoko maantada laftigeeda waxaa loo baahan yahay in lasii wado amniga deegaanka shalay odayaasha deegaanku waxay qabteen shir ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadeen siyaasadda ka socota mandaqada waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkayntiisu uu aasaas u noqonayo wax walba oo ay samaynayaan maadaama inta yaraan haysano inay naga kala booda ayna ahayn in ay ka go-an tahay shacabka deegaanka soomaalida iyo hogaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada haystaan oo ay meel ku gaari karaan waxaa markaa isweydiin le waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeenu uu noqdo cawskii lagu hardamay waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan galay aan wax taageero oo macnale inaga siinin bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaarsadaan oo soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan qaar waa kuwo halganadii lagu jiray gabdhihii la kusanayay ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn qaar waa kuwo horay halganno fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelya ah in ahdaafta siyaasadeed aan leenahay aan ku wadanno marka laba geed oo aan isu dhaweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro waa inaynu kubaheena meel ku wada ridanaa waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno hadday timaado duruuf nagu kalifaysa inaan dagaalanana
oo shalayba wixii dhibtilin ugu hayay mid laba inagu soo noqotana taladeedu inay inaga niga goodo marna inaan noqon tala inagu aynaan go'aansanin iyo maslaxa inagu aynaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaan noqon inuu go'aankeenu noqdo ayaa muhiima marka inagu arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayay wadaniyadda iyo qiirada jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona lafta duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay dibadaha laga dagaalamayay iyagu kasoo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnay nabad baa loo baahan yahay kuwa saa lahaaba xitaa arkayay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badan xilliga waa 12 sano ka hor waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay maanta maxaa soo kordhay oo aad colaad ugu baahan tahay in la isweydiiya fiican dib loogu weydiiyo marka ummaddani waa inay ka kortaa shaksi dantii ina dab loogu shubo hal shaksi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu u gubo ummaddan inay ka korto weeyaan waxaana rajaynayaa in muxuu ahaa bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn aan nabadeenna ilaashanno aan midnimadeenna ilaalinno aan muxuu ahaa midnimada qoomiga gudaheedna adkaysanno aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka galo qalloocishana inagu dhacay maanta inagu soo noqdo inaan ogolaano ma aha